qoyahan maxamed ali bile oo kamid ah masuuliyiinta xisbiga muxaafadka ee kulmiye oo qaybo kamid warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay warqad maalmihii ugu dambeeyey laysla dhexmarayay baraha ay bulshadu ku kulmaan oo uu sheegay inay tahay warqad beer abuur ah laguna faragelinayo arrimaha doorashooyinka somaalilan isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi warqadda dad badan baa diiday oo ku dooday inay tahay warqad been abuura tay doonta ha noqotay laakiinse waxa u eegtay inay tahay faragelin ama qofku been abuur ha noqoto ama runba ha noqoto waa faragelin jamhuuriyadda soomaaliland iyo dadkeeda iyo doorashadeedaba lagu soo faragelinayo laakiin marka aad warqadda hoosu sii dhuuxdo ingiriis bay ku qorantay warqaddu aadaf ingiriisada ay ku qorantay aragto waxaa horta ku soo baxaya inaanay ka soo bixin xafiis run ah oo ay warqaddu luqaday ku qorantay waa luqad aad u hooseysa waxaad soodhan kartaa qof fasalka labaad ama fasalka saddexaad ingiriisida dhigtay ayaa qoray ingiriisideedu waa jacbur waxyaalo badan baa ka qaldan laakiinse macnihii la doono ha u qornaato waa faragelin qaawan un hadday warqaddu run tahay iyo hadday been abuur tahayba waa faragelin qaawan oo doorashada iyo khalkhalgelinteeda iyo ama magac kadilisba hadday doonto ha noqoto xisbiyada qaarkooda ay loo geysanayo waxaana uun marka duluucdeeda ku soo noqoto ay uun tilmaamaysaa xisbiga wadani ayay si u sheegsheegaysaa laakiinse anigu markan anigu qiimeyntayda sameeyey warqadda waxaan ka soo qaaday inay been abuur tahay sidoo kale aqoon-yahan maxamed cali bile oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey musharaxa madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi musharaxa xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro uu ka jeediyey magaalada boorame runtii khudbadaas aniga way iga fajicisay aada iyo aada bay iga fajicisay laba arrimood baanay si weyn igaga fajicisay isaga oo mudane ciro diidan oo ay dad badan oo kalena la diidan yihiin in waraaqaha la qoray iyo shirarkaa la qabtay iyo waxaa la sheegayaa ay wada been abuur yihiin la doonayay in lagu sumcad dilo xisbiga wadani haddana marka aad khudbaddii mudane ciro dhegaysatay ee shalay exactly khudbaddii ciro waxa ay ka turjumaysay warqaddan waxaa ku qoran ee uu michael keaton la leeyahay uu qoray ee uu qoray farmaajo iyo khudbaddii mudane ciro isku mid ba ahaa warqaddan farmaajo loo qoray run ha noqoto ama been ha noqoto anigu taama caddaynayo waxay sheegaysaa in madaxda xisbiga kulmiye dembiilayaal dagaal lagu qaado oo caynkaa oo caynkaa oo caynkaa mudane ciro khudbaddiisii uu shalay ka jeediyey magaalada boorame exactly intan in leeg buu isna yidhi oo uu leeyahay waa dembiile muuse biixi waa kan waa kan waa kan anigu aanoon lahayn warqaddan waa been ama waa run khudbadda mudane ciro iyo warqaddaa farmaajo loo qoray halkaa ku taalla qofkii aan ingiriis garanayna waxaa anigu aan kula talin lahaa in af soomaali loogu turjumo la tuso labadaa fariimood ee labada meelood ku qoran waa isku mid shakina waxaa markaa keenaya hadalkan ma meel buu ka soo wada baxay waxaan anigu aan ku talin lahaa in xisbiga wadani iyo musharaxiisu ay si waadaxa u caddeeyaan khudbaddii uu mudane ciro ka jeediyey magaalada boorame iyo warqaddan michael keaton la leeyahay wuxuu u qoray farmaajo ee farmaajo uu ku codsanayo in dembiilo dagaal iyo cunaqabateyn lagu soo rogo xisbiga kulmiyey hoggaankiisa iyo madaxweynaha soomaaliland in la kala caddeeyo xamse jaamic xuseen awowo star tv hargeysa